xubnahani ka tirsan guddida kasoo kabashada abaaraha oo isugu jira wasiirada wasaaradaha duulista arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasiir dowlaha ganacsiga madaxa mashaariic ururka nagaad oo maanta jiri jiraayad ku qabtay howlga shirarka ee wasaaradda arrimaha bulshada ee magaalada hargeysa ayay waxay si wada jira u falanqeeyeen abaaraha iyo doorka ay ku leeyihiin ganacsatada iyo shacabiga somalilan waxaanay mas-uuliyiintana shirkadaha ganacsiga iyo ganacsatada iyo sidoo kale shacabiga somalilan ka codsadeen inay si hufan uga qayb qaataan tahakulaynta kasoo kabashada dadka ay abaaruhu saameeyeen iyagoona sidoo kale sheegay lacagtii la ururiyay xadigeeda waxaana hadaloodii ka mid ahaa isagoo ballan qaaday inuu sawaabkeedii iyo abaalkeeda bayna siinayo waxaa halkan maanta aanu isugu nimi wasiirada halkan fadhiya iyo mustafa oo ka socda nagaad oo ka mid ah guddidii madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan uu u xil saaray arrimaha kasoo kabashada abaarta ayaanu xubno ka nahay marka waxaanu halkan kelmad ayaanu doonayna ka nidhaahno annagoo dardaaran doonayna iyo yeedhmaba ugu yeedhayna cid kasta oo gacan ku darsanaysa sadaqada khayriga ah ee loo ururinayo dadkeena abaaruhu ay gaadheen ama halakeeyeen ama ay asiibeen inaynu gacan u geysano inagu isku tashanno waa ogtihiino madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan guddida wuxuu u xil saaray inay qorshe cad soo samayso qorshahaasoo ah sidii abaarta dadkii ay duruufaha abaartu saameeyeen ama kasoo doogay xoolahoodu kasoo doogeen ama xoolihiiba ka baxeen sidii aynu inagu isku tashanayna qaran ahaan banimadeenna iyo haynteenna ku tashanayna inaynu gacan ka geysano waxisasiinta iyo isu naxariisashada aynu xoojino inagoo horeba taa dhaqan u lahayn iyo caado dadka abaartu kasoo doogay waxyaalaha loo qaban doono mustafe ayaa runtii dhexgeli doona oo sharixi doona qodobadii naxurka ee ku jiray qorshaha mashruuca loogu talagalay lacagta lagu qabanayo halkan waxaanu markaa doonaynaa anagu fariin ayaanu doonaynaa inaanu hawada u marino sidaa wasiirka duulistii hawadu sheegay shaqaalaha weynaha reer somalilan maqalkan iyo muuqaalkani uu gaari doono maadaama aynu ku jiro bishii barakeysnayd ee rabadaan dhanka kalena ay dhammaanayso bishii shanaad ee may oo xilligii mushaaraadka iyo shaqaaluhu ay wax filayeen wax qaadanayeen ay tahay waxaanu ku boorinaynaa waanu halkan doonaynaa inaanu uga caddayno in qaadhaan ururinteenu dadkiinii abaaru ay halkeeyeen aynu ugu gurmanaynay ay waqtigeedii iminka uu joogo marka waxaanu ka codsanaynaa inay dad dhammaan cid kasta oo shaqaal weynaha ciddii ballan qaaday annagu u mahad celinayna ciddii bixisana u mahad celinaynaa cidda aan weli soo gaarin laakiinse jecelna bixisana waxaanu leynay ka faa'iidaystaa sadaqatu jaariga weeyaan bisha barakeysanay rabadaan awgeed guddidu waxa ay diyaarisay qorshe aada u ballaaran oo la doonayo inaynu ku taakulayno dadka abaaruhu saameeyeen sidoo kalena aynu kaga gaashaamanno inay abaar dambe haddii ilaha yidhaahdo ay sidan oo kale inoo halakayso qorshahaasi wuxuu ka kooban yahay lix maxsuul ama lix madaxo waaweyn buu ka kooban yahay maxsuulka koowaad waxa weeyaan in dib loo celiyo 20,000 oo qoys oo ku barakacay abaartii markaa dib udejin loo sameeyo deegaanadoodina lagu celiyo haddii ilaha yidhaahdo maxsuulka labaad waxa weeyaan in 10,000 oo qoys la xooleeyo oo loo iibiyo xoolo markaa 10,000 qoys waxay noqonayaan 10,000 oo qoys oo ay ka dhammaadeen xoolihii oo aan xataa siir haysanin xoolaha meel kale laga dooni maayo ee waxa laga iibinayaa uun dadkeenna waxu hadheen markaa 20,000 oo qoys baa ka faa'iidaysanaya 10,000 lacag bay qaadanayaan 10,000 haddii ilaha yidhaahdo xoolay helayaan duruustii iyo casharkii aynu ka barannay abaartii hadda aynu muxuu ahaa roobku weli lama soo doogin laakiin abaartii muxuu ahaa dadka ku habsatay somalilan isbartay bari iyo galbeed isu keentay ayaa muxuu ahaa go-aankii uu ka qaatay uu ku bedelay dabaaldegii may loo qaban jiray in loo bedelo inaan ku dabaaldegno in aan muxuu ahaa waxtar leh inaan muxuu ahaa ku dhaqaaqno mashaariicda hadda mustafa uu akhriyey in waxa lagu kasoo kabashada abaarta iyo yacni intii hadda muxuu ahaa displacementku ku dhacay muxuu ahaa abaarta ee guuray ee muxuu ahaa barakacay meelahoogii ka tegay in lagu soo celiyo ka mid a go-aankaas madaxweynaha qaatay ayaan muxuu ahaa marka labaad hadda u celinayaa insha allahu tacaala guddiga halkan fadhida oo wasiirada iyo mustafa oo nagaadka socda ka kooban
waxay ka mid yihiin marka hore de xubna waxay ka yihiin gudiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay in ay ka shaqeeyaan qaadan ururinta iyo wax ka qabashada ka soo kabashada abaarta abaartaasi ayay ka mid yihiin si gaar ah waxay ugu xilsaaran yihiin hay'adaha iyo shaqaalaha rayidka ah iyo hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha maxalliga intaba in ay qaadaan kooga iyagu muxuu ahaa xilkaas guddi ahaan ayay u magacaaban yihiin fariinta iyada halkan aanu maanta ka gudbinayno aanu muxuu ahaa shirkan jiraa'id u qabanay waxay keliya ku wajahan tahay shaqaalaha rayidka ah hay-adaha maxalli iyo caalamiba horaan uula shirnay shirkooguna wuu sii soconayaa horena muxuu ahaa in badan baa wax weyn muxuu ahaa weliba yacni shirkadaha gaarka loo leeyahay ee somalilandarka ah ee waaweyn wasiirka dowladdu halka ka akhriyay sida dahabshiil iyo muxuu ahaa telesom iyo som cable iyo yacni intii muxuu ahaayeen lamida waa dhegaysanayseen waana la socoteen warbaahin dad kala socoteen maalintii habeenkii muxuu ahaa 18 May yacni de muxuu ahaa siday wax ugu dhawaaqeen iyo siday dadkooga muxuu ahaa diyaarka ugu yihiin inay wax taraan isku soo wada duubo hadalkani ka soo yeedhay xubnahani ka tirsan guddida ka soo kabashada abaaraha ayaa ku soo hagaagaya xilli ay la ururiyay $3,200,000 Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi Raash telefishinka caalamiga ee Karsan magaalada Hargeysa.